calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka habeenimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo waxaad soo galay suuqada xasaasiga ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah imaamka mudulo dooso jeediyay digniin la xiriirta 13 kursi ee gobolka banaadir loo ballan qaaday sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay fila Soomaaliya kulankii ku dhaxmaray beesha caalamka ee madaxweyne farmaajo hase ahaatee safiirka Mareykanka oo gabi ahaanba shirkaasi ka qayb galin imaamka mudulo imaam maxamed yuusuf ayaa ka hadlay 13 kursi ee madaxweyne farmaajo saxiixay ee gobolka banaadir midaasi oo hor u meel mariyeen mudanayaasha golaha shacabka imaam maxamed yuusuf ayaa ugu horeyntii wax lagu farxo ku tilmaamay talaabada uu qaaday farmaajo wuxuuna sheegay in gobolka banaadir uu yahay midka ugu canshuurta badan dalka ee dawladda ku dhaqan tahay sidoo kale digniin culus ayuu u diray dadka ka soo horjeeda waxa uu hoosta ka xariiqay in matalada gobolka ay soo martay marxalada kala duwan isla markaasina loo baahan yahay in si siman loo qaybsado kuraasta gobolka banaadir waan ku faraxsanahay dhawaaqistaas maadaama aan ahay odagii soomaaliyeed ee gobolka banaadir ama koonfurta aan ahay waxaan ku talinayaa in ummadda joogta ee xaqa u leh loo qaybiyo oo aysan qaybtooda xumaan ayuu yiri imaamka mudulood waxa uu intaasi ku sii daray waxaan ku talinayaa in uusan sadbursi ka dhicin oo lagu kala sii fogaanin muddo ayay jiitamaysay hadda ilaahay ayaa keena madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay sababtoo tahay dad badan oo asiga ka horreeyay ma samaynin asigana waa ku mahadsan yahay baarlamaanku waa ku mahadsan yahay waxaa kale uu ka digay in kuraasta gobolka banaadir aysan horseedin khilaaf cusub isla markaasina loo baahan yahay in si siman loogu qaybiyo dadka gobolka banaadir ugu dambeyntii waxa uu imaamka mudulood ku baaqay in la joojiyo dagaalka beled xaawo ee meel xasaasiya marya kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka jubbaland si kastaba ha ahaatee imaamkani oo u janjeera dhanka fila soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa hadalkiisa waxa uu ku durayaa musharaxiinta mucaaradka oo qaarkood badan ay ka soo horjeedaan kuraasta madaxweyne farmaajo uu ka leeyahay dana siyaasadeed daacadna aysan ka ahayn dhinaca kale fila soomaaliya oo warka soo saartay kulankii farmaajiyi beesha caalamka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjiriyaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay muqdisho ayaa la wadaagay sida ay uga go'an tahay dowladda qabsoomidda doorasho daah furan iyada oo la raacayo heshiiskii 17 Sebtembar 2020 ay saxiixeen baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa warbixinta ay soo saartay fila soomaaliya lagu yiri madaxweynaha ayaa ka warbixiyey horumarka laga gaaray hannaanka hirgelinta doorashada oo ay ugu horreysay heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ansixinta habraacyada iyo shuruucda hagaya doorashada diyaarinta guddiyada madaxa bannaan ee qabsoomidda doorashada iyo xaqiijinta miisaaniyadda doorashooyinka fila soomaaliya ayaa tiri tanaasul badan ayaan ka samaynay hannaanka hirgelinta doorashada waana arrin mudan dhiiragelin iyo xoojin si looga miro dhaliyo hadafka guud ee qabsoomidda doorashada waafaqsan shuruucda dalka kana tarjumaysa hor u socodka dowladnimadeena ayaa lagu yiri warbixinta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa bogaadiyay dadaalada xukuumadda ee ku aadan xaqiijinta qabsoomidda doorashooyinka isaga oo adkeeyey in la sii anbaqaado qorshaha lagu hirgelinayo doorashooyinka qaranka dhankooda wakiilada beesha caalamka ayaa bogaadiyay tallaabooyinka loo qaaday hirgelinta hannaanka doorashada waxa ayna tilmaameen in ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda soomaaliya dadaalada ay ku bixinayaan qabsoomidda doorasho loo dhan yahay si kastaba ha ahaatee kulankaasi maanta fila soomaaliya ku dhexmaray beesha caalamka iyo madaxweyne farmaajo ayaa gebi ahaanba halkaasi tagin safiirka maraykanka Donald Yamamoto isla markaasina labadii beri oo lasoo dhaafay si weyn u canaantay madaxweyne farmaajo sheegayna in aan loo baahnayn doorasho boob ahi doorashooyin isgarab socda iyo doorashooyin hal dhinac ahi mana la oga sababta oo halkaasi u tagi waayey dhinaca kale banaanbax gilgilay magaalada Jowhar wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay banaanbax ballaaran oo dad badan ka qayb galeen dibadbax ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu taageeriyo go'aankii madaxweyne farmaajo ku saxiixay 13 kursi ee aqalka sare ka heshay gobolka banaadir guddoomiyaha Jowhar Cusmaan ayaa ka mahadceliyey sida ay madaxtooyada Soomaaliya u garowsatay matalada la siiyey caasimada Muqdisho ee aqalka sare guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan oo khudbad ka jeediyey banaanbaxa ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay taageerada gobolka banaadir la siiyey madaxweynaha Hir Shabeelle Cali Guudlaabe ayaa shalay jimcihii qoraal uu soo saaray ku taageeray 13 kursi ee gobolka banaadir ku yaalanaya aqalka sare si kastaba ha ahaatee siyaasiin badan ayaa soo dhaweeyay halka siyaasiin kalena ay ku sheegeen inuu isku qarxinayo 13 kursi madaxweyne farmaajo oo meeshii ugu dambeysa taagan maadaama maalmo yar ay u harsan tahay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
xog xasaasiya midowga musharaxiinta mucaaradka oo ku kala jabay taageerida go'aanka madaxweyne farmaajo ee gobolka banaadir. Midowga musharaxiinta mucaaradka oo u muuqda kuwa uu mar kale madaxweyne farmaajo siyaasad ahaan ku kufsanaya ayaa ku kala qaybsamay taageerida go'aankii gobolka banaadir siiyey 13 kursi aqalka sare. Musharaxiinta ka soo jeeda beelaha abgaal ayaa dhammaantood soo dhaweeyey go'aanka, halka musharaxiinta ka soo jeeda beelaha kale ay ka biyo diideen go'aanka madaxweyne farmaajo ee 13 kursi ee boobsiiska ahi. Sheikh Sharif iyo Cabdiqaadir Cusable ayaa ammaan kala dul dhacay madaxweyne farmaajo iyagoo go'aankaas uu qaatay madaxweyne farmaajo ku tilmaamay mid geesinimo leh, hase ahaatee kuwa qaar ayaa weli diidan. Farmaajo ayaa sidii caruurta oo kale ugu cayaaraya midowga musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoo lumiyey kalsoonidii shacabka ay ka soo jeedeen iyo kii Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysay ruwaayad been abuur ahi ayaa loo dhigayaa iyaga oo kala garan la maxaa run ah maxaase been ah. Hadallada madaxweyne farmaajo islamarkaasina si weyn u xaqiiqsan. Madaxweyne farmaajo wax kasta oo sameynaya inay been iyo siyaasad ay tahay. Hase ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa awood u leh inay gacnaha isqabsadaan isla markaasina ay mar kale la dagaalamaan madaxweyne farmaajo, laakiin waxaa xaqiiq ah mowqifka midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ah inay u midaysan yihiin la dagaalanka madaxweyne farmaajo iyo sidii kursigaasi uusan mar kale ugu soo laaban lahayn. Haddii uu ku soo laabtana ay mar kale diyaar u yihiin inay 4 sano oo kale la jabhadeeyaan. Dhinaca kale, shirkii ay ku baaqeen Axmed Madoobe iyo Dani oo gebi ahaanba baaqday maxaa xal u ah? Waxaa dib u dhac ku yimid shirkii ay ku baaqeen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kaas oo la filayay in 30 bisha Janaayo uu furmo si looga wada hadlo xaaladda dalka iyo doorashada. Qoraalka markii ay soo saareen mar qurafila Soomaaliya sooma qaadin oo dhagjalaq looma siinin, Axmed Madoobe iyo Dani oo qoraal wadajir soo saaray ayaa soo jeediyey qabashada shirka iyaga oo sidoo kale magacaabay guddiyada doorashooyinka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in sababta uu baaqday ay tahay khilaafka weli u dhexeeya labadaasi maamul iyo dowladda oo ka biyo diidan guddiyada ay soo magacaabeen. Sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa midkoodna ku sugnayn magaalada Muqdisho, taas oo ka dhigan in uusan maanta dhici karin shirkaasi. Dhinaca kale, waxaa qabashada shirkani si aad u soo dhaweeyey beesha caalamka oo iyadu waddo dadaallo ku aadan sidii xal midaysan looga gaari lahaa doorashooyinka qaranka. Sidoo kale, xubnaha beesha caalamka ayaa maanta kulan la leh madaxweynaha Soomaaliya si loo dhameeyo khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho isugu jirto tan baarlamaanka iyo madaxweynaha, taas oo xilligii loo asteeyey laga soo gudbay gebi ahaanba, hase ahaatee madaxweynaha qaranka ee wax yar u hasan tahay. Wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa kulanka jilbaha iskula juraan beesha caalamka iyo madaxweyne farmaajo ee ka socda iminka filla Soomaaliya. Dhinaca kale, askar hor leh oo ka soo goosatay ciidanka wasiir Janan kuna biiray ciidanka dowladda sida wararka lagu sheegay. Sida ay sheegayaan warar hor leh oo ka imaanaya gobolka Gedo, 8 askari ayaa ka soo goosatay ciidamada wasiir Cabdirashiid Janan kuna biiray dhanka dowladda federaalka Soomaaliya sida warbaahinta gudaha Muqdisho ay soo tabinayaan. Ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa warbaahinta maxalli ahay u sheegay in askar isa soo dhiibtay ay yihiin ciidamadii uu soo dagaal geliyey Janan, isla markaasina weerarka ku soo qaaday magaalada isbuucii hore. Saraakiishaani la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay ku biiri doonaan askartii horay isku soo dhiibtay, sidoo kalena la qarameyn doona loona fidinayo cafis. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa sheegay inay weerari doonaan mar kale magaalada Beled Xaawo ee dhacda xadka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo la xusuusto in dagaal khasaare badan dhaliyey uu halkaasi ka dhacay Isniintii aynu soo dhaafnay. Si kastaba, magaalada dagaalka ka dhacay ee Beled Xaawo waxay dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay qayb ka tahay Kenya, balse dalka dariska ahi way beeniyeen iyagoo sheegay inuu dagaalka yahay mid laba Soomaali u dhexeysa, isla markaasina keliya waxa weerarka soo qaaday ay yihiin Soomaali kale. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa khilaaf xooggan iminka u kala dhexeeya dowladda Kenya, waxaana macquul ahayd dowladda Soomaaliya inay ciidamada Kenya iska saarto. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdooda ayaa iminka aad u cakiran. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.